أنا جيبو غوني إيه أريد مركا أنا جو أنا يا راولي بس كأقوى نربان هاي كل شيء لمن هين أنا كود دا أن كم كي هين كابتن فارس لما يبي يسوي كده ده ودنا وحاله ممنوعي قاشلك وحكاوله ممنوعي كورك سو وحيا بيني كان لو قدري أنا مركا لكن ده أنا وأنا يا روانا هاي هرجيسدان iyo telefoonadan iyo waxaana ma jiraan qiyaamahi inuu dhacay waxaan ahayn ila waxaan horo ma aan aqoono ma aan arag ha qiyaamahi inuu dhacay waxaan ahayn maad mooday wasi xusuustayo ka hor jaad loo kala u aha sidii wax jawaana dhinacyada kaga xiran yihiin ka dambe laakiin gaari dul furano aad moodayn kurkaba la gooyayo baabuurtii dayacanta loo jiray ama jiibka loo jiray oo kala ayuu u eka marka deeman daneeyay inoo kamaan si ilbuganay inoo maan ma si daneeyay laakiin waa si xusuusta inay humaaga meesha mareen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet waxaan maanta ino martiya abwaan yuusuf usmaan abdulle abwaan yuusuf shaacir taariikhdu waa silsilad oo inta la kala jaro la iskuma xidhi kara laakiin iyada isku xidhan abwaan waxa jirtay wiig dhow tala faysal dheere ayaa ka shakeynayay howlgal laga soo agaasimay hawdka sare oo ay burco saldhiga dhaxnin haysto oo la dhaahdo كابتن فالسو مغادو برعكا قوسي لغو سو قباني دابا ديتو هول قل كاسي دعيتان كيسي داد كي مركاتيك هاي قوب جوغا مغادو ولي بدي قنابا هاي عرين تاس بركور بسم الله الحمد لله خورتا وايدي كم هاد علينا يا كولان كان برنامج كم وايد شوغنا داد كا كوحران بانا هاي ولو انا نسلمتي اهاين barnaamijka aad sheegtay Faisal oo aan daawaday idinkoo maraya burco dhexdeeda oo ka waramayo xilliga ay soo galeen oo ku talagalkoodu ahaa inay dilaan ee sarkaalka ee booliska haystay looran jiray Captain Falso walwaana u suurta gelin barnaamijka aad ka wareysanaysay baa i xasuusiyay anna xilligaas oo aan burco joogay ما كره هبو إني آخر كي لحي استيتن كي أحيد يو إني بلو قلت تبي استيتن كي أحيد ما يلا حسي يا إلى أحي وحن شو بيانو بو مركا وان دائرة وحن كشقين يا البركو أيان قعيرة وها بساج كبار سيرك كهر شيء دو من جن عصدا هاي وعري لا هاي ولا أورنج شري سلمان عبد عمر أردن تاي أيه لها marka masaajidka yaal barkadayada masaajidka baarsigo wadada noo dhaxaysa wadada hawd qabataba weey dheer ee noo dhaxaysa xilli aan ku qiyaasay maghribki ayaa laba gaari oo aad moodo inay is jiidayaan ayaa meesha maray oo siibo laho hawd siiradii hawdkii casayd leh wasi xusuustayo ka hor jaad loo kala u ahaa sidii wax jawaana dhinacyada kaga xiran yihiin ka dambe laakiin gaari dul furano aad moodayn kurkaba la gooyayo baabuurtii dayacanta loo jiray ama jiibka loo jiray oo kala ayuu u eka marka deeman daneeyay inoo kamaan si ilbuganay inoo maan ما سي دانينين لكن وان سي حسوس تاني هما ماشا مرين ولا قاعد يسوي ايرك بعدي ايا البركه وان كسو بحي كالنت بارسيبو هلك اولي هي رساس من ركيس وردي هرتي ده ودين عيده كلا اه وحا اها استان كتغاسدا خليغا بحري غراسيددي يبا دي مركا اها اين تغاسي اها halkaas anigoo maraya ay rasaasi bilaabantay
been ku sheegi maayay hada nooma dhawo meesha anigu aanu joogno iyo meesha saas ku dhacaysa dibar si markan joogno saldhigii dhaxay ka dhacaysa magaaladii bro qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn ila waxaan horo maana aqoono maana arag ha qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn maad moodi qof waliba jahadii uu madaxa ku hayay buu cararay kii gaadhay gaadhigii buu ku cararay markaas aad tagaa sidii iyo meesha ay baawurtu xiba isla kacay markaas gawaadhida isku dhacaysa qofka meel ku kufaya ka meel ka qaylinaya hadda annaga dagaalnama soo gaadhin oo meesha wax lagu ridaya ma joogno oo nooma dhowa oo rasaasta maqalkeeda mooyaane na soo gaadhi mayso rasaas badan oo la iska hor ridayna oo iska hor jeedayna mabay jirinba qolada sanamtun baa inta badan wax ridaysay saa markii dambe dee aan ogaaday laakiin waxa aanad aqoona dee marka ay kugu horeysa firkanax bay leeyihin ummadda boo isla kacdo waan xasuustaayo koonfur ama hawd ayaan wejiga saar la yacaya markii in doora aanu orodnayo meel leehda gaha aanu waxoogaa yaro dhaafnay weliba eedee aanu sanqar weynay ee waxna daba socda arki weynay ee waxba weynay ayaa dadkii inaba mar isa soo taagtay oo inaba maro waari marka waxba la waayaydii sanqardee ma jirto oo cidna eryan mayso oo rasaas halkii baanu istaagay horta habeenkaa sidaasaan ku xasuustaa subaxii baanu ogaanaynaa meesha la galay iyo waxa dhacay xalay iyo inaan kabto faalsa dhiman iyo waxaas subaxii baanu ogaanaynaa kabtan faalsa ku yimi kabtan faalso wuxuu ahaa bilays ku haystay waxaan maanaa qaybtoo dhan ma haysanay wuxuu haystay saldhigaa dhexeeya intaa magaalada bandoo baa lagu soo rogay bandoogu markii hore wuxuu ahaa shanta galabnimo dib baa haddana loo soo qaaday oo saddexda galabnimo laga dhigay saddexda galabnimona dee waa maalinta kale barhkeedii marka lagaa bandoo weeyey marka markan dambaan ogaanayaa eesoo nin sarkaalaho nabadsugidda haystay baa hargeysadan lagu dilay waa sanabta dusha ha dabadeedna waxaa la mamnuucay go'a shaalka ah waxaa kaloo la mamnuucay koodhka isagoo waxyaabay ninkan lagu dilay anagu markaa laakiin dee anugu ina yar waan ahay hargeysadan iyo telefoonadan iyo waxaanina ma jiraan oo dunidu iska sidan may ahayn marka anugu ma garanaya waxaan garanaya un iyadoo odayaasha lagala boodayo shaalka go'a shaalka iyo koodhka iyo laga dhufanayo ma jirto albeerkadan ku jiray ninkii lahaa aabihii oo sida go' shaal iyo koodh iyo laga qaado mamnuuc bay ahay marka wax la yihahda siixanwaa baa jiray siixanwaa yaa jiray oo siixanwaag waxa weeye saacaddii bandoodu hadday dhacdo oo kadib lagu qabto haddaad doonta gurigaaga hortaagnow siixanwaa baa tiray kabtan faalso gaadhi layloo bara oo aan filayo in midabkiisu ahaa dahabi ayuu wadan jiray koox ciidanina dushay u saarantay nin baa caan ahaa la odhan jiray bukud burco caan ka ahaa gaadhigoo soconayo ninkaasi ka soo boodaya ilaa halkiye oo ku islaamu odhan jiray ku heesi jiray dee iyadoo aanay alaabtiba urursan buu dee saacadda dhacaysaa moogtay markaasaa kabtan faalsi layloo barkiisii cirkaa maraya ku soo boodayaan dee marka marka habeenkii lagu geeyo saldhigga subaxi waxaa lagaa doonayaa ku shilin oo madax furasho ah ku shilin oo madax furasho ah baa lagaa doonayaa qofka aan kunka aynana dee uu ku jiraya markaa islaamu waxay ku heesi jiray anoo kuududo aan kunkii hayn kabtan faalsena maygu soo kuday markaa waan xasuustaayo aniga maalin buu eryaday annagoo dee iska ciyaal baanu hayne halkan tiyaatarka qabyada ah ee burco agtiisa kubad ku ciyaarayna
waxaan xasuustaa markii dambe hudheel baan ka shaqeeyay saddexda galabnimo markan cashada iyo waxo dhan bislaynaaba albaabada loo xiray dadana wala daadiya indhiya ku soo galay indhiya ku soo galmaysan markii shanta ahayd waaba yaran la daday laakiin markay saddexda galabnimo timi ha marka waxa kala jirtay حيرس ولا حيرش ريم حابيست قبط فالس مركو قبطه ليدات بالقول ده جاي هالكاس على قبل أبويا ليد كا يليد كا يليد كا صدق حاليد بالقول ده ها هذا ده قف مركو ده بس كوا ده حيرت ما هيرت يقوى قول ده جاي ها صدق حال فوق قول ده جاي ها مركا ظروف تا عجيب كأبا لجلايو دنما كاسا ويركا اللي يدك بتفعل سيدوني وما يسورك جلين يدل كا لجود لين كا لجود لين أرجس لجود لين سردون كا يو ده كسي هو رسول بندو ده بقى أسيب بلا وضعي أفريس ديت إن كيمر كي بورها لجلاي يا إذا كسي هو رسي مركا قفكو مركو قارو قوي مكاهو دوب حيو وين وراق دقاق لي هذا سوق أصلا قارب الدنيا ما هو قبته وراق دقاق لي هذا شو سوق أصلا وح هي سلا هاي ده هذا عجيب هاي مركي دم وح يصير روكي تذكر دو في إياه برجع عشلا ده لسودري تري عشلا ده ريكورد أيا ده قويسس كوكو ده حرير تري إنه ده سلام تو أذا قديم تري أبو دبي أما تشد marka waxay soo rogeen in cajalada la dhigeysto dadna islaam ba ka soo duubay saddex cajalada hawd gudi faqashdi ba deena gashayo mbiina way naga joojisayo sidan iyo sadano dadna dhubaad loo yiri in ka cajaladista xalgay aba inuu dhoofkiisi iyo wixii siba dadba in la xiraabo laga yaba halkay ku u dadna bariga dadba la bartay ma saal lagu jiray islaamaha dawladda la soo qaadinay dantiinu kaloo dhiibayaa oo jiray miyad ku soo duubtayeen yaani nolol waxay ahayd nolol de askareed bay ahayd oo de kacaan niman askar ah wadanka haystay marka nimankaasi markay haysteen de marka jabhada ay waxna ku kaceen de wax walba waxa laga dhigay ha waa waxan keenay in ummadu qaraxdo oo qof markuu noloshii nacay nin walba dibadda jabhada ku biiro iyaga waxa mudda qayb ahaan iyaga u sahlay ba kacdoonka dadka iyo in jabhadu ay hesho ciidan iyo dad iyo ay hesho iyaga u sahlay